taliyaha ciidanka isluubta gobolka Togdheer gaashaan la sare Jaamac Baadi Cabdi iyo taliyaha xabsiga weyn ee Burco gaashaan le Xuseen Yuusuf Xaaji Barre oo si wada jir ula hadlay Bulsha TV ayaa ka hadlay maxbuus ka tirsanaa maxaabiista ku jirtay xabsiga weyn ee Burco geeriyooday waxaana sheegay labada taliyeen oo geeriyooday Allah uu naxariisto marxuum ayaan la saleeban Xasan xanuunka macaanka oo in muddo hayay isla markaasna xabsiga dayac kala kulmina uu ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Burco waxaa dhacday in leeyahay maxbuuska leeyahay ayaa la saleeban uu maganaysa xabsi la soo geliyay oo sifa sharci ah lagu soo geliyay muddo dheer buu ku xirnaa koodi bishii 12aad ayaanu geeyney dhaqtarka weyn intuu xanuunsaday sheybaarkaasa in dhaqtarka weyn laga soo qaaday koodi bishii 12aad waxa laga helay macaan baa laga helay ninkaasu intaa wuxuu ku jiray xabsiga wuxuu iska ahaa normal dawadiisu ku qaadanayay ehelkiisu waa kaga warhayeen siiba nin gaashaan la dhaxo oo la yiraahdo garaad oo ka tirsan ciidanka maraynayska waa dirhumowa ayaa gacanta ku hayay oo wixii xaaladiisa la socday xaalad normal ah oo sida dadka macaanka qabay xabsiga ku jira ay dawooyinkoodu qaataan ayuu qaadanay mar labaad baan ku celinay maxay tooyeen sheybaar kale oo ah maxay tooyeen 8/3/2021 isla sidii oo kale ay ka heleen macaanka iyo infection ka heleen labadiiba dawadiisa sidii uu qaadanayay waa ka ladnaaday isagoo ladan ayaa maanta ay ahayd bisha maxay tahay 20 ayaan markii maxay tooyeen habeenkii uu dumay ee ay maxaabiis ay ku soo qaliseen ninkii waxaanu sanaya dhakhaatiirtii baa u tagay way cabireen macaankiisii wixiisiiba in yar bay kacsanayd dabeetana falee baa lagu xidhay hawshiisii way dhammaystireen saddexdii ayaa nambarkii caadiga lagu dhuftay toddobadiina waxaanu geynay maxay tooyeen dhakhtarka weyn baanu geynay isagoo ehelkiisa ay nala socdaan oo xabsiga naga raaceen halkaas ayuu marxuumkaasu 12-kii iyo barkii maalinimo uu ku dhintay tii ilaahay baa u timi waana cadaanood waxa weyaan sababtii uu dhintay dee dhakhtarka haya oo wuxuu dhintay xanuunkii markii horeba laga helay hiddana ilaah baa haya waqtigana ilaah baa haya marka anagu waxaan kaliyaan sheegaynaa taa la leeyahay macnaha kelmadda odayaasha ka soo baxday ay yidhaahdeen tacadi iyo dawlaan waa taasoo dawadiina wuu qoran tahay sheebaarkiina waa la mariyay dhakhtarkiina waa la mariyay waa laba jeer sidaasaanu xanaanada iyo daryeelka maxaabiista anagu waan ugu howlanahay gacantana aan ugu haynaa ilaah baana noo xilsaaray marka qof aan magaranaysa isagoo xanuunsanaya ama dawo loo diidi karo ama loo diidi karo sheebaar ma jiro waa kuwaas oo ama ruxuunka dhintay sheebaaradiisa wixiisii ayaanu gacanta ku haynaa dawadiisana si caadi u qaadan jiray nafna ma lama celin karo meel lagu celin karo qof celin karo oo waamin karaa ma jirtaa hadiisu markay dhammaato laakiin sifaha sharciga maanu ka maraynaa inaanu dhakhtarka weyn geynay dowladda oo la ogaado sifada u dhintay iyo habka u dhintay taana maanta waa la wahayaa waa la wahayaa marka hore eedaysan ahanay waxaa timi keentay maxkamad waxaanu ku soo galay jeelka sifa sharciga sifaha sharciga baanu ku haynay oo uu xabsiga ugu jiray wuu xanuunsaday waa la baadhay waxaa laga helay xanuunka la yidhaaha macaanka halkan uu dawada ku qaadanayay halkanaa daryeelkiisa lagu hayay xabsiguu ku jiray waxaa ka warhayay oo si joogta ah ula joogay oo saacad kasta imanayay oo annaguna aan ku saacidi jirnay ninka adeerka ruma waa ee kornaylka ah ee ciidanka marinada ka tirsan xogogaal weeye wuu nala ogaa adeeggiisa iyo caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo baadhistiisaba goobjoog buu ka ahaa waraaqaha imika laydin tusaya ee taliyaha xabsiga idin tusaya waa shaybaarkii aanu ku baadhaynay waa ka warhayntii weeye ilaalintii weeye intaasi markii ay dhacday markii dambe xanuunkii wuu soo kordhay wuu ku soo kordhay habeennimadii waxaa ka howlgalay dhakhaatiirta xabsiga ku qoran ee ciidanka ah ayaa ka howlgalay markii maxaabiista sheegtay in ninkii lagu soo kordhay waa la daweeyey wixii loo qaban karaya adeega caafimaad ahaa waa loo qabtay markii waagi beriyey toddobadii subaxnimo ayaa haddana taliyaha xabsiga iyo ciidanku qaadeen waxay geeyeen dhakhtarka weyn markaa la qaadayo ehelkiisu way joogeen oo korneylku ka mid yahay way joogeen way ka warhayeen dhakhtarkii weynaabaa baadhay macaankiisii oo aada serios waa bay arkeen sidaasaa dhakhtarka lagu dhigay sidaasaa ciidanka iyo ehelkuba ula joogay halkaasaa dee nafta la baajin maayo saacad bay leedo dhaafi mayso saacaddiisiba marxuunkaasi geeriyooday allah u naxariisto waxay sheegeen odayaashii hadlayay inuu dayacaad ugu dhintay xabsiga oo dayacaadi ka soo martay iyo darxumo waxaanu beeninaynaa inaanu dayacaad iyo darxumo gaara ku arag oonu kala kulmin oo iyaguna markhaati ka yihiin oo weliba kornaylkaasi mare ka yahay oo saacad walba nala joogay waxaa kale oo ay sheegeen nimankii marka marxuumku dhimanayay dul taagnaa qaar ka midi inay yidhaahdeen wuxuu ku dhintay jeelka gudihiisa taana waxaanu caddaynaynaa oo iyana ay marakiyiinoon iyaga maragashanaynaa inaanu jeelka gudihiisa ku dhiman in sifihii maxbuuska loola dhaqmi jiray aanu ula dhaqannay oo aanu u gudbinay xanuunkiisi markaanu aragnay inuu jeelka ka awood roon yahay aanu u gudbinay dhakhtarka guud ee cusbitaalka dowladda ee Burco halkaa ayaa waqtigu ku helay Jaamac Saleban Cumar Bulsha TV magaalada Burco هذا
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom.